بسم الله الرحمن الرحيم بله وجود بيجي أحب الشدة سومال لا داوني سي مسلسل تحناها وايتي لا يالكاها ين جودي دكور تجا كرونو مسلسل كاح القدي سيكو واد وحكوجا بجبودي جودي دوجا عم صوصرت أي كبل وضي تراويح اللي متو كان كريو أي كل عكسي سي تهاجد كلمة تكن كريو أي كل عكسي سي بصص كلمة وضع راعي كريو أي كل عكسي سي قبلة اللي متي كريو أي كل عكسي سي تات كوان تشوج أي كل عكسي سي تات كدي بان وفرنا أي كل عكسي سي قواعد دا تات كوان لوريج أي كل عكسي سي قواعد دي تات ك تنشي بانو مرنا أي هذا نكون عكسي سي محكمة ما حكمتوا نوع لندن وحكوا جب جبوا ده حلقة داسي هي ضاع صافر يسطاي سلاد عيد لما تكرم وقيمت كوات حلقة ده لبعض فيلم كاب بلشود السومال الآن أي إم بدن داونيس ما جعوب بحسنا ويا هاي مسقية معنا ضر سأو بلعب متى أي واحد لسوتشو شيء مغباهياش مدحونا كوحيقين كده نعي قرنك فرنتي مدحونا كوحيقين كقرنكو وقفك اللبات اعتراض دلقة وقصة الرأي هدو موادينين تسوهر استاغو ومقالدي سو مغباهياش اي كبحان وارك اللقاء فلان كرأي اوح اوه يعني واره دي ديلو يهر مروطا وارسالك كو هيا مشاريع وار مفسود كده جاي موادينين تابدل كده madaxweyne ku xigeenkii dhanaay qaranka waraaq nin deer leeyahay gudida xogeyn oo soo xarxariiqay baa loo dhiibay protokolka madaxweyne ku xigeenka lagama xishoonin maneena ahayn in sida loola dhaqmo madaxweyne ku xigeen dhanaay qaranka leeyahay waraaq markuu wax akhriyay aad ka dareemayso xog badan inaanu madaxweyne ku xigeenka qaranku arimahan ba ka haysan oo higa dibleenay adigu akhri wuxuu madaxweyne ku xigeenku u sheegay inuu hayaan 10 مليون waxa kala u sheegay 1 مليون iyo bad inay baxeen sabab ay ku baxeen oo mujtamaa Soomaaliland uu ku qanci karayna uma soo sheegin gudidan walada reer burca waxa uu bixisay gudida matukatada go'aan kasto oo soo baxa waxa gudida sal u ah inay kula dagaalamayaan cibaadooyinka su'aalo dhowr ah bartan markaa yaala su'aalaha dhowrka ah anagoo ka wakiilay mujtamaaca Soomaaliland ku hadlayna afka iyo dareenka bulshada aan codkoodu meesha dheer gaareynin anagoo ka wakiilay toosinta iyo tilmaamida cidda mas'uuliyadda dalka haysa anagoo na damqaysa muwaadiniinta dhaylka u dhimanaya anagoo na damqaysa deeqaha la soo qaaday meel ay mareen aan la garanaynin waxaan doonaynaa inaanu bal weydino nimanka gudida ee musalka maalayacniga umada u matalaya su'aalaha dhowrka 10 مليون oo 10 ambalaas laga yibin kari waayo macnaheey qaranka ugu fadhidan weydiinaya 10 مليون oo 10 magaalo dalka lagu gaari waayo macnaheey qaranka ugu fadhidan weydiinaya 10 مليون oo 10 isbitaal umada loogu sameyn waayo macnaheey qaranka ugu fadhidan weydiinaya 10 مليون oo 10 uskajiin qaranka loogu soo yibin waayo macnaheey qaranka ugu fadhidan weydiinaya 10 مليون oo 10 dhaqtar oo ku takhasusay xanuunada inay ka hortagooda dunida lagaga soo kaxeyn kari waayo macnaheey qaranka ugu fadhidan weydiinay 1 مليون iyo bad sababta ku baxeen bal waxay tahay umada wali looma sheeginay mayaga beer dhiya muqaata oo masarif saday aan waxa meeshan yaala madaxweyne ku xigeenka qaranka madaxweyne ku xigeenku wuxuu madaxweynuhu yahay uu matala gobolada Soomaaliland oo dhan matalada dhabta ay madaxweyne ku xigeenku u leeyahay waa gobolka Awdal isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal baa hadlay gobolka waxa hoos imaada degmooyin ciidda ka farabada isuduwuhu wuxuu sheegay inuu ambulanski hospitalka weyn ee magaalada Boorama ma fadhiyo isuduwuhu wuxuu sheegay inaanay adeeg gaadiid oo haystaan ka gobol ahaan ayna jirin
magaalooyinka qolujeed boon xariirad baki lughaya dila een kuwayaalaha soo dhani waxay hoos imaadaan gobolka awda iyo gobolka sare mas'uuliyadda ugu weyn ee qaybinta khayraadka gobolka gaarana cid ay saaran tahay waxa weeyaan magaalada boorama magaalada boorama bila ambalaasa 5 milyan oo aan haya lama garan karayo waxaan doonayaa in dib u xasuusiyo madaxweynaha ku xigeenkaado matalada gobolka awda haysta taasi waa ambalaaski oo GTA ay ku qoran tahay oo hospitalka magaalada Boorama u lahaa oo fadhiya qofka ku neef qabtooba magaalada Qolujeed ama Boon ama Dila matig baa lagu soo qaaday madaxweynaha ku xigeen hadii aad awoodi kari weydeen 5 milyan ee aad sheegaysay ambalaas aad ugu yibiso hadii aad awoodi kari weydo 10 sanood madaxweynaha ku xigeen qaran ahayd inaad baahida gobolka aad matalaadiisa leedahay aad gufayso ma waxaad awoodi kari weydeen aad mushaharkaaga ambalaas ugu yibiso ma waxaad awoodi kari weydeen 80 gaari ee kala duwan electric car iska gurigaaga ku xareysan inaad mid ugu deeqdo anuma garan karayo luqada Soomaaliga damiirka noocaas waxa lagu fasiriyo waxa la yiraahdo dadka suugaayaan kan u dhaafaya waxaan xisbi ahaan qabnaa anaga shacabka Soomaaliland ka wakiila cod dheer iyo ku gaaban baan kula hadlayna madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane madaxweyne gudidii aad magacowday way fashilantay waa gudida diiday hanti dhowrihii qaranku inuu galo oo lacagtu meeshay martay la ogaado waxaana muuqda musuq baaxad leh waa gudida 5 milyan baan u haynaa afka kale ficil ay qabteen muddada ay magacaabay yihiin ayna muuqan mudane madaxweynaan xaaladu seen ka sii xumaan xisbi ahaan waxaana damqaya muwaadiniinta dhimashadoodu dhaylka u baxayso ilaahay baa dhimashada iyo nolosha baxaya laakiin asbaabta ku imanaysa idinka xukunka haya oo mas'uuliyadii haya lamana eegan karayo aqlan wa sharcan wax la aqbali karayna ma talaabo inaad qaadaa madaxweyne kuu eeg talaabo inaad qaadaa kuu eeg talaabo inaad qaadaa baa kuu eeg oo ah inaad nimanka ummada ka hor dhaqaajiso gudi kale oo dalka iyo dadka u damqanaya oo daryeelaya dadka bukaankaana adib u magacaabo laba lacagta gudidina hayso ay sheegayso ma garanay meel ay taalo gudida waxa la gudboon waxa cabanaya iskuuladii gaarka ahaa macallimiintii ubadkeenna iyo mustaqbalkeenna soo saaray waxa cabanaya madrasadihii qur'aanka macallimiintii dhigayay oo 4 bilood ay xidhan yihiin iskuuladii oo kiradii lagu leeyay oo waxay meesha ay ku kireeyaan iyo macallimiinta waxay cunaan ay laayihiin mas'uuliyad baana dawladda ka saaran oo dugsiyada dawladdu ma aha mas'uuliyadda saarane waa mujtamaaca Soomaaliland oo dhan 5 milyan ay hayaan war dadka danyartana loo qaybiyo macallimiinta iskuuladana hal la siiyo fadlan is'casilo ummada ka hor dhaqaaq waa taladayada fadlan is'casilo oo ummada ka hor dhaqaaq wax la daawan karayo waxad ku dhaqmaysaan maaha ugu dambeyntii ummada Soomaaliland dadka wax bixinaya dadka shirkadaha dadka deeqaha bixinaya waxa la gudboon inay sameeyaan badbaado shacab waxa la gudboon inay gudiyo hoose oo gobolada ah hantida aamina loo dhiibo waxa la gudboon in cusbitaalada hoos loo eego dadka bukaan ku jira oo isku jiinadii qalabkii idinku gacmiinaad ugu yibisaan gudidu way fashilantay gudiyay is'casil oo ummada ka hor dhaqaaq lama aqbali karayo musuqa iyo macna darada filinka musalsalkeed matalaysaan wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu mudana fayeen adigoo aad u mahadsan waxaad bartaan ka dhawaajisay in ay idin damqayso dhimashada bulshada Soomaalida idinku waxaad tihiin xisbi mucaarad haddii ay idin damqayso dhimashada bulshada Soomaalida idinku laftiinu maad ka damqataan oo cisbitaalada bila ambalaasta maad ambalaas geysaan mucaaradu baad bartaan la soo taagan doorkaygu waa toosin iyo tilmaam annagu 4 milyan ee Soomaaliland cashuur kama qaadno cidda cashuurta qaadatay gawaadhida 80 kun ee dollar ee qufulan Hargeysa ku dhex wadataa waa nimanka gudida cidda 5 milyan haysa ay su'aasha inaad weydiinaysa ay weydiisay xoolihii ummada gacanta ku haysa waa nimanka gudida haysa tilmaamtii toosintana annagu kala ma harin waana fashilmeen waxa ummada ka dhacay in dib ha u socdiyaan talaabadaana cidda qaadaysa waa madaxweynaha wad maasanta